wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco tobar uga furtay shaqaalaha caafimaadka ee gobolada Togdheer iyo sidoo kale Oodweyne. Tobabarkan oo loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda shaqaalnimada ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiri ayaa faahfaahin ka bixiyay tobabarkani. Waxaan ku furaynaa workshop ay kasoo qayb galeen daryeelayaasha caafimaadka oo ka kooban 20 tuulo 11 burcaha iyo 9 Oodweyne. Waxaan ku dardaarmaynaa in shaqadiina dardar gelisaan gobolku aad buu nasiib badan yahay. Mashruuca shaqo nasiib u helay, waxaan mahadcelinayaa inaynu mashruuca la gaarsiiyo qoys kasta la gaarsiiyo, ilaa qoyska miyiga la gaarsiiyo. Marka waxaan ku dardaarmayaa in wixii halkan ka barataan macallimiintu barto iyo waxaan u taqaaneenba in dadweynihii meesha ugu baahida badan leh oo meesha dadweynuhu ugu baahida badan leh meesha joogtaan gobolku aad buu kala fog yahay. Marka waxa weeyaan inanba waxaan ku dardaarmayaa in wixii awooddiina ay waxba lahanin. Afarta cudur ee ugu horreeya la dagaalashana waxa weeyaan shubanka oo foreenka, nafaqa darrada, kanicada oo malaariyada oo maanta xanuun badan fidinaysa. MCHada idin waa la xidhaan. MCH kastana waxaa lagu xidhayaa BHUs kasta ama bar caafimaad waxweyn MCH buu istaagaysaa. Sidoo kale isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiri waxa uu daawooyin gaarsiiyay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee magaalada Burco. Ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo ah bakhaarada aan joogno kuwa dhagax dhigay 20 qol oo dhamaaday iyo sabaqarada maantan duweynka noo siyaalinba madaxweynaha inoo dhagax dhigay iyo wasiirka caafimaadka iyo DG-ga iyo wasiir kuxeenkaba. Maanta waxa weeyaan dowladii sanadka lagu talagalay in loo iibiyo cusbitaalka iyo tii emergency-ga ahayd ayaa lagu keenay maanta cusbitaalka keenay. MCHada oo la soo qaybinay waxna dowladu waxa ka kooban tahay dowladin waa tabab badan oo isugu jira dowooyinka infusion-ka ah faraashi difusiona singar sodium kaynoomin iyo kiino iyo injection ima Aadan Cilmi Diiriyana waqti kastaba ama wasaaradda ka soo qaado ama meel kale ka keene mar walba cusbitaalka ayuu garab taagan yahay ama uu barbar taagan yahay. Haday tahay inuu dawooyin u keeno, haday tahay inuu nala shaqeeyo, haday tahay inuu tala nasiiyo. Marka aad iyo aad baan isduwahana ugu mahadnaqayaa dawadaana waan ka gudoonay tan oo qurana maaha waxda mana waa ka sugaynaa, waayo aad iyo aad baan uga baranay inuu mar walba noo keeno iska aya garbar taagana. Waa isduwe aad baad mahadsan tahay. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.